wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose siiba degmada Awdhiigle ayaa waxay ku soo waramayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose in muddo ah waxa maamulayay isla markaana gacanta ku hayay xarakada Al-Shabaab waxayna ka mid ahayd degmooyinka ugu muhiimsan ee shabaabku ay ka maamulaan gobolka Shabeellada Hoose ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya oo aad u hubeysan ayaa la sheegay in dagaal ay kula wareegeen gacan ku haynta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose sida idaacadda Simba u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in labada dhinac ay isweedaarsadeen taas oo keentay in shabaab markii dambe ay gabi ahaanba iskaga haleelaan gacan ku haynta degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliyana maanta ay maamulayaan gacan ku haynta degmadaasi Al-Shabaab ayaa waxay maamulayaan in muddo ah gacan ku haynta degmada Awdhiigle balse ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caado iyo dhaqan waxay ka dhigteen in ay gacanta ku dhigaan Awdhiigle kadibna ay iskaga soo baxaan goobjoogayaal aan la hadalnay isla markaana ku sugan nawaaxiga Awdhiigle ayaa waxay idaacadda Simba u sheegeen in shabaabka aysan ka fogeyn Awdhiigle isla markaana laga cabsi qabo inay mar walba duulaan ku soo rogaal celiyaan isla markaana dagaal markale halkaas uu ka dhaco dadkii ugu badnaa ayaa la soo warinayaa inay iskaga barakaceen gudaha degmada Awdhiigle kuwaas oo ka cabsi qaba in mar kale shabaabku ay weerar rogaal celis ku soo qaadaan halkaan mar kale dagaal labaad oo ka dhaco milatariga Soomaaliya saraakiisha horboodayso aan la xirinay waa ay ka gaabsadeen in howlgalkan iyo sidoo kale dagaalka ka dhacay Awdhiigle ay ka hadlaan